horta ilaahay bisha barakeysan khayrkeeda hayna waafajiyo nabad iyo barwaaqo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ha ku soo markaysay halkaa kala darsan roobabkiina waa ka bilaabmeen dhulka guud ahaan waxaan rabaa horta awalan degmada intaanan gelin in doorka dhalinyarada iyo arrimaha bulshada iyo ahmiyadda ay u leedahay dawladda dan qaran aan yara dul istaagno waxaanu yaqiinsanahay bulshadu inay 77% dhalinyaro u baran tahay xilliga dhalinyaranimadana waa xilliga aqoonta iyo jimicsiga iyo markasay sportska waqti badan loo hayo korniinka jirka iyo maskaxda qofka qayb ka tahay waxaanu bogaadinaynaa in badan guusha dhalinyaradu ay dhaliyeen waa guul ka timi daraalka ururka kubadda cagta wasaaradda deegaanka xildhibaanada waalidiinta oo dhalinyarada garab istaagay halkaas ayaa marka u suurtagelisay inay sportska ka qayb qaataan إن شاء الله تعالى عديد فربنا بمجال هذا مقدشة كتيرة ومالها صلاحية ده يلا يرهد مو يعني جرامة فربنا أو حافظ بكوي الله ده ليرة ده كو عيارته أنت بدن مهلان لا ميرة سادو حضر كسر ده ليرة لا ميجا عرف كيسة كو بدي كو عمرنا إياه دولة ده دن قرن وزير كنا وين لا تشوجا أهمية دوين أي سين استح حكومة دو سري ده ليرة دو أيوه هلي لهاين مالها كو عيارن مالا مالا حاجة يو جبد لي مالا أنا ما شرتو dul badan oo banana waa jira salaxyana waa ku arkay iyo meelo markaysa lagu ciyaaro qayb bay kamid tahay sida wax barashadu ay ahmiyad u leedahay ba sports kuna waa ahmiyad u leeyahay oo dhalinyaro wadara ka baydha oo ka lunta oo bila sports oo bila iskuulihi dhibaatada ay keento waynu aragnay marka la qaldo waxaanu ku faraxsanahay dhalinyarada inay sports keenay ciyaarayso hawlihii bulshadana ku aloosan tahay shiribkoodina ay tumanayaan nabad iyo aanan ay ku joogan dhalinyarada marka hambal yaanu leenahay inta markaan kaga baxo xagga dhalinyarada arrinta degmada aad baa lagu soo celceliyay horta sida iiga muuqata videogii la soo bandhigay tacabka galay daraalka xildhibaanada iyo senatarada wadarii waad haysataan shiribkana xoogay noogu duur xisho waxaadna tiraahdaa tolomiya la gacan bidixin jiray waa degmo weygeedaa arrintaana waa dhuuxno waa qaadanay waxaan ku soo gunaanadayaa waxa la rabaa dhalinyaro gacanna inaad waxbarasho iyo ciyaaro iyo doorka nolosha ee aasaaska hore ka qaarataan gacanta kalena waxa la rabaa dawladnimada inaad u helistaan ood garab gashaan dawladdanina waa dawlad shacabkeeda ku dhex nool waa ka wasiirka arrimaha guduhu marna jooga Garis Valley marna Gobadley jooga ma aha ragga meelahan ku koobkooban iyo hudheladan waaweyn nin dhalinyaro ahba idin ah wasiir oo har iyo habeen la garab taagan yahay oo duruuftiinana fahmi kara anana sa umadda awwalin naftarkayagu marka raggiinni baad la joogtaan guul baan idin rajaynaynaa xilli dambaa la joogaa waa rabadaan aad iyo aad baan u hambalyanaynaa u bogaadinaynaa casumaaduhuna halkaa ku koobnaan mayaan waa sii socon doona sida guddoomiyuhu sheegay bishaaro shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100 haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo